أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، انت الضوضيد النوان مهد علينا يا ولالك يا عبد الرحمن الشيخ عمر سيدا وشيغي مدة أنه صاحبه هنا أنه يرير خير أمبانا أنه صاحبني إلا هدنا أن ماركتي شكوغ إذن نوان علينا يا وحان إلهي ورتك مرخاتك عيا دادك سيدا يسوء بابلي مساجدك إبسدي لستي عروره دي وغطلق لإنا وحكو برتان كو عبادستان يغونا إنا الدولة الصوماليين أي مارين لهايين وحان نصيب دراء إنا ليره هذا الصومالي دو وأمات كفا شلانتي إنا إسمامو شو حانو إسو مامولي وإنا هدانو أنقو قحوتية إن قارد أمريكا وبعد يدي أنو إسحابينو إسمامو اللي وأنو قروح دايه لني حانو إسلام مامولي وإنا صومالي دو أمات فشلانتي ما هي وإسمامولي ويدي ما هي كوة هر تاغن بافاشلين أن وحما مولي كرنا علادة تالتاوي ميل والبانا وإن لغشيغا أو أدلو أغدان رغن هر تاغن بافاشلين لكن أمات تال ما ها أمات فاشل أمات تاريخ ده انت جدي سو جدي وناك إيو هلغن إيو وحصو صار إيو هدي ألا كورون ياي بال دهبا كغي جدا تاريخ ده الدون كوي تا انتا سانكاغا بحيا وحانو قد بيا عشر كينا مانتا سوشي عبد الرحمن يري هانتي دا مقورتا دا وهانتي الهي داد كسيي داد وردان ايو الهي سبحانه وتعالى نبي آدن مركو الهي سبحانه وتعالى كو يري رولكاس باد خليف كتاهي دي واساق يو دريد دي سيوي سيدا درتيد مجر توبا ليره هدا الدونك هل متر كبادرات او دولك كميدا او ان هانتي لهين مجرتو لكن دادك ايانا قرانين قابكي اي هانتي داس ولاسو بحي لهاي ما دادا يوران يومكا قرنقي لسور دافي وحي كهر ريي عيد داسي لميدهي وحقي ما مالهين سببتو بني آدم كا ايانا اقون اولهين قابكي او اديكسان له لكن اينشتاين markii uu soo saaray theorygiisi velocityga ayaa maadada iyada lagu helay maanta shirkadaha dunida ugu waaweyn oo multimilliardaires ka ku shaqeeya hantida inta leeg kulligood waxay adeegsadaan taaqa nawawiya garasho lagu gaaray taal laakiin intaan la garan ciidaas uu kamid ahaa Soomaali سيدا درتيد مجرتو 1 متر كوادرات او ان هانتي الهي كجرين دولك مجرتو آيات قرآن الهي وحكولة يا سبحانه وتعالى هو الذي جعل لكم الأرض دلولا الهي دولك واكي اذين دولي آدم بلو دولي هدانو فيرنو دولك قلوبوي غلوب كايساغا وحا لغو قياسا ميزان كيسا إنو يهي لح يطبان كن أو تريليان أو تريليان أو تن لح يطبان كن أو تريليان أو تريليان أو تن بلغو قياسا علم المقياس بني آدم كووحو كوب أغادي أق وحو سان براكتك يا نظرية ولغسكو أغادي إلهينا آيات قرآن وصغى كل سبحانه وتعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر وحو الباء جانقوية يا قدر بانكوون مركات في رسيد حولها عوسك عنا الكوهدا يا دقاقه البه عنا قوسهودا بقدر آيات داسي كسالي سنية من نهيل بوشيدة يا قوسة بلارن يا معيوة وينو كسو قبصة يوباهن
kuwana cawskaasay riiqayaan, gowso ballaaran culays bay ku ahayn lahaayeen, umay baahna. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, qiyaas buu bani aadamka ku ogaaday dhulka tanka uu ku fadhiyo isaga oo goloobkaas intuu ka yahay aynu garan karo. Dhulkeenna marka Soomaaliya goloobka wuxuu kaga yaalaa qaaradda Afrika barigeeda, dowladaha bariga Afrika la isku dhahana annaga bari ka sii ah oo geeska Afrika baanu ku nool. Geesna waxaa laynoo yiri fiiqa geeska ah weeye. Ummadihii hore xilli waxaa jiray laynoo yiqiin geeska Alqarn, xilligii Griigii hore iyo magaca ay noo yiqiineen waxaa la dhihi jiray degaankaas Alqarn, degaanka geeska. Dadka dunyada ugu da'da weynna halkaanay ka soo farcanay, xataa Big Bamka ay ka shakeeyaan oo la dhaho dhagxan isqaqabsaday oo dhulkii uu ka unmay weeye, dhagxantii ugu horreeyo isqabsaday ee ka aasantay ee ugu da'da weyn geeska Afrika weeye. Dhulka isaga ayuu Ilaahay nagu beeray subxaanahu wa tacaala. Inkastoo dhulalka oo idil ay leeyihiin hodantooyo iyo khayraad dabiiciya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aadamiga, huwa alladhi sakhara lakum ma fil ardi jamiican, wax kasta oo dhulka yaal Ilaahay anagu nagu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhulkeenna markaanu eegno geeska Afrika ku yaala jeografi ahaan, barigana badweynta Hindiya ka xigta, baddaas weyn weeye cidlada ah, waqooyigana badyarada cadmeed badda cas meeshay ku dhammaato weeye. Waxaa la dhihi jiray baddaas badyarada berbera, laakiin magacyada iyo taariikhda iyo hantida sida hantida laysaga bililiqaysto yaa magacyada iyo taariikhdana laysaga bililiqaysta. Xilli waxaa jirtay badweynta Hindiya la dhihi jiray Almuxiid Muqdisho, badweyntii Muqdisha. Magaalada Muqdisha waxay ahayd magaalada ugu camiran, ugu ganacsi weyn, ugu dhaqdhaqaaq badan waxa magaalo badweynta Hindiya ku yiri. Sidaa darteed baa badweynta Hindiya waxaa loo yiqiinay badweyntii Muqdisho. Khaliija Cadana waxaa loo yiqiinay gacankii Berbera, waayo Berbera ka camiray Cadan. Dhulkaas istaraatiijiga waxa uu keenaya camiraanta waxa weeye ahmiyadda istaraatiijiga uu dhulka ku fadhiyo. Ganacsiga Afrika ka yimaada isu soo rogrogayo Koonfur Afrika, Namibia iyo China xiriirka dhaqaale ay lahaayeen Soomaaliya ku kala bedelan jireen, waa fact kutubta taariikhda ee ganacsiga ay qorayaan. Si reerba reer suu ugu soo dhiibayay waxyaabaha ay Koonfur Afrika iyo Namibia iyo Mozambique ay soo saaraan, bay qalabka alaabtoodii waxay soo gaari jireen xeebahaas waqooyiga Soomaaliya. Doonyaha ka yimaada Faaristina xeebahaasi ka qaadan jireen. Dhulka isaga ah taariikhda mucaasirka marka la sheego waxaa la yiraahdaa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey, modern history haddaad maqashaan waa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey, waayo goloobka wejiga uu leeyahay maanta waa resultigii dagaalkii labaad ee natiijadii qaabkii dadka ay dhulka u qaybsadeen. Waxaa qaybiyeyna dowladihii awoodda lahaa wey, annagu meel wax lagu qaybsanayna ma fadhin, awood iyo talo aan leenahayna cidna weydiinaysay ma jirin. Intaasaa laynoo gartay dowladihii xoogga lahaa, intaasay u gartay. Laakiin dadka Soomaalida dhulkooda intaa waa uu ka ballaara, waaga wax la qaybinayay dadka Soomaalida waa dareensanaayeen oo waa ogaayeen. Dad cawaana oo waxmoog warmoog maahayn way ogaayeen, laakiin tabar baa dhigtay halkaas. Ninkii ka gabiyey wuxuu yiri xilligaas dhulka la xuduudaynayay Talyan iyo Amxaariya Ingiriis bay akeekidayay, arladaa la kala boobaya kanu Itaal Rone, waa duni la kala iibsado nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa ku ajalayaa.
حدود فرنسا ودحيس إثيوبيا مركي لسميي يا واحد على الشيكو من ريرميو جيل لصعد الصومالية ورير جبوتي قبائل كعيسى بحدود دي سوقد بي قال قفتي خلد بسمي لكن خلد كوسميي خلد إساق قرانا يا ماهين محكمة بالله ساري وامحي هون ماشان محي تهيبل ماشان محكمة دوي ومحكمة دو محل وسمية هذا لو حكومة يقدم بباقش أبار بوا مسوي صدح بلاد وجناح لو حكومة إنه لحيره مركي اللي يروى لو حيره يا صدح بلاد ميربا لو جينا يا هو نجيلا إذا كلا فكانا يميت كلا ويرتو يروى صدح بلاد يدين فني مركا حدودها مركي اللي سميي dadka Soomaaliya la yiraahdo waa dadka af Soomaaliga ku hadla laakiin xuduudda siyaasadeed ee Soomaaliya waa xuduudaas weey laa mustalih oo aan shaqo iskuul ahayn xuduudda iyada ah dhulkeeda masaxada uu ku fadhiyo markaanu fiirino waxa weeye 3,607,000 لحبقل يكونتون يتضبا كيلومتر كبادرة وكو علينا يا سدح بقل يلحدن يتضبا كن لحدن لحبقل يكونتون يتضبا كيلومتر كبادرة دول كايساقا لبا دول انجيغن موضاها وحا كجرة ميلا بيو اي مران ميلاها ايقا ووبيغا جوبا يوبيغا شابيل dulka ay labadaas biyood maraan meel biyo fadhiyaan meel la deey kara ma oo yaabiso ingegan meelaha ay ingegeen oo labada weebi ay maraan waxa weeye 10,320 km². 10,320 km bay biyaha noo maraan dulka ingegan oo saafiga oo noo saharaya waxa weeye markaas saddex boqol totalka wuxuu ahaa 600,327,307 kan dambe saxa totalki 600,327,307 dhulka yaabiska ana oo sida rasmiga loo deekaro 3,607,607 saddex dalba aanu xuduud la leenahay dhanka bariga saddexda bariga ay naga jiraan Jabuuti waqooyi galbeed weeye xuduudeeda 57 km oo xuduudan Kenyana koonfur weeye 687 km oo xuduuda Ethiopiana dhexda oo bariga ah xuduuda inoo dhaxeysa 1,600 km oo xuduuda weyn 1,600 km oo xuduuda dhulka isaga ayaa Ilaahay nagu beeray dadka Soomaalida ayna ku tarmeen ma dhici karto yaanyo in halkan intaad ku beertid ay ku dhasho sababta cimiladeedii ma sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xoolihi iyo dhirti iyo cimiladii way isleeyeen way iswataan dadka Soomaalida wax soo saarkooda shaqadooda tarankooda fikirkooda intuba wuxuu ku fiican yahay cimiladaas Ilaahay uu ku abuuray oo ugu talagalay cimilada iyada markaanu eegno Soomaaliya xagga cimilada markaanu ka eegno Soomaaliya waxa mara dhulbaraha waa ka xadii dhulbarihi waa taas xadda dhulbaraha koonfurta Soomaaliya mara meel Kismaayo u jirta 15 km baan u maleyn bu mara waa xadda adduunka kala badha wuxuu iyo koonfur kala badha taa macnaheeda waxa weeye meel
aad iyo aad u wanaagsan baan adduunka kaga naal. Waa ka fursad fiican nahay, ka nasiib badan nahay ninka cirifka ku nool halkaa iyada ah, waqooyiga Scandinavia ya ama waqooyiga Ruushka, dadka ku nool ama Koonfur Afrika iyo Australia, waa qudbiyadii dadka ku nool aad baan uga nasiib badan. Manaha waxaanu karti ku haleeyaa nicmad Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku mannaystay, nagu mannaystay weeye. Sanadka 12-ka bilood December ilaa February waxaa nalka nooshada, December ilaa February waxaa dhaca dabeylaha waqooyi bari u socda oo monsoonka, waqooyi bari macnaha galbeed bay ka imaanayaan dabaysha, saasay noo maraysaa. Waqooyi bay u socotaa, barina waa aadaysaa, saas u socotaa, halkaasay maraysaa. Taa iyada waxay keenaysaa waa dabaylo adduunka dhan saa u maraya. Baddan xeebteenna ah ee badweynta Hindiya ah way guureysaa, biyaha waa soconaya. Biyaha socda monsoon baa loo yaqaanaa, monsoon. Monsoon ereyga wuxuu ka yimid af carabi, mawsim buu ahaa, mawsim. Maayo, May iyo Oktoobar inta u dhexaysana waxay u soconayaan koonfur galbeed. Koonfur bay ka imaanayaan, galbeed bay u soconayaan, saasay u guurayaan dabaylo. Dabaylaha socodkooda waxaa raaca marka doonyo, badanaa carabta isticmaali jirtay sirbu u ahaa dabaylaha socdo doonyaha shiraac inta loo sameeyo, iska kaakaxaynaya ilaa iyo Koonfur Afrika ku tegeysa kusoo noqonaysa. Carabtu sir buu ahaa, waxyaabaha la kala qarsado buu ahaa. Griigii baa waa dambe ogaaday oo aad ugu soo qamaamay dhulkeenni. Adiga taariikhdaannu taas kaga warrami doonaa. Soomaaliduna way yiqiineen dabaylahan, aad bay ugu safri jireen, si xoog leh bay isticmaali jireen socdaalka isaga. Laakiin nasiib darro waxa weeye dib u dhac xoog badan baa ku yimid noloshii dadka Soomaalida ahaa. Xataa waxaa jirta islaan la dhaho Caasho, Caaisha Almalaaxa, bugaag taariikh baan ku arkay, Caaishadii Malaaxada ahayd, doon dhan bay maaragtay waayeelka ahayd, ninkeedaa dhintay marka hawshii si ayaan uga dayacmayn, iyadaa doontii fursha, iyadaa marka kaabe doonka ahayd, ganacsigaasay wax ka waday. Taqriiban hadda hal doon ma jiraan filaya Soomaali leedahay oo badda ku mushaaxa. Labada monsoon xilliga u dhexeeya waxaa jira roobab aanan si rasmiya, si schedule aanan u di'in, mar badan, mar yar, mar aanan imanayn. Xilliga roobabkaasna ay da'ayaan waxaa weeye dayrta iyo xagaaga, dayrta iyo xagaaga. Roobabka Soomaaliya ku daa waa la cabirayay tan iyo qarniga bilowgii, si celcelis Soomaaliya waxaa ku daa 500 oo millimitir oo biyo ah. Meesha ugu roob yar, degmada ugu roob yar waa magaalada Boosaaso. Degmada ugu roobka badan waa Kismaayo iyo Hargeysa, labada degmaa ugu roob badan. Markaanu topographical fiirino dhulka Soomaalida, kor markii laga soo kaco khaddaas kore xeebtaas, min Gardafuy ilaa gebi, maxay ahayd, ma Gebiley bay ahayd magaalada geeska, Zeyla, Zeyla mid baa xuduudda ka xigta, laakiin low yacade, low yacade Zeyla ilaa low yacade xeebta dheer. Dhulka markaad u degatid Guban baa lahaa, Guban ilaa 10 kilomitir oo gudaha wey, waa dhul falaada intaan buuraha la gaarin. Zeyla haddaa ka baxdid, Boosaaso haddaa ka baxdid, Laasqore haddaa ka baxdid, Berbera haddaa ka baxdid, dhul baad maraysaa, kadib buuraad u tegaysaa. Buuraha iyagaa waxaa la yidhaahdaa Goolis, waa buuraha taxan, min Gardafuy bay ka soo bilaabanayaan geeskaas ilaa Itoobiya gelaya. Buuraha iyagaa markaad dusha u fuushid
oogo oogaalaha dhulka buuraha uu ku fadhiyo dhan oogo macnaha waa wax dusha oogo markaad ka degatid dhul falaadaad u imaanaysaa waxaa la yidhaahdaa dhanka galbeedkana hawd dhanka bariga ana nugaal nugaal gobol baan u naqaan laakiin topographically waa ka weyn yahay gobolka ilaa iyo ceel afween nugaal baa laysku dhahaa hay-adaha dal ka shaqeeyana topografiyadaasay ku shaqeeyaan walow annagu aanu xuduud kala leynaho laanlaan aanu maaragtay annagii baa isu muuqan laakiin hay-adaha barnaamijkooda ama caafimaad ama biyogelin ama khayriga ay wadaan waxa weeye qaab topografiya bay u shaqeeyaan hawdna dhanka galbeedka weeye nugaalna dhanka bariga guban marka laga dego markii laga tago hawd iyo nugaal waxaa la tegayaa dhulka loo yaqaan ciid iyo cadduun ciidna waa dhanka galbeedka cadduunna waa dhanka bariga ilaa laga gaaro webiga shabeelle dhulka webiyadu ay maraan baa markaas bilaabanaya taa soomaaliya geeska afrika ay ku taallaa waxaa aada muhiim u ah inaanu faham ka qaadanno qofkii aanan fahamsanayn sababtu maxay tahay maraakiib badani ay u soo maraan geeska afrika halkaa waxa weeye badweyntii atlantiga ahayd halkaana waxa weeye badweyntii india atlantic ocean waa taas uma jeddaan ya indian oceanna waa ta ninka yurub jooga waxa u sahlan si asia u gaaro inuu baddan mediterraneanka soo maro canal suez ka soo gudbo red seaga usoo gudbo yaa marka indian ocean buu ku jiraa haddii kale jiiro dheer bay ku noqonaysaa halkaas soo maraya qaaraddu aada bay u weyn tahay soomaaliya goboladeediina waa kan magaalada u koraysa dhanka waqooyiga u xigta soomaaliya waa magaalada caluula halkaasay ku taalla magaalada koonfur u xigtana waa raaskamboni galbeed magaalada u xigta waa beled ceelwa ata bari magaalada u xigta waa xaafuun xaafuun qaaradda afrika oo dhan bay bari u xigtaa okay intaa markaan ka gudubno dadka ku nool soomaaliya tirakoob rasmiya ilaa hadda laguma samayn dadka soomaalida ah tirakoobyo la sameeyey waa jiraan xilliga isticmaarka tirakoob baa la sameeyey dhowr jeer xilliga aan dowladda ahaynna dhowr jeer baa tirakoob la sameeyey kii u fiicnaa wuxuu ahaa 1974 kii ardaydii ololaha aaday ardaydii iskuulaadka intermediyanka secondaryga kulli baadiye loo diray inay reer miyigii baraan af soomaaliga si wax loo qoro waxna loo dhigo ololaha markuu dhammaadayna tirakoob baa le dadka soo tiriyaa la yidhi ceelashaanu istaagi jirnay buug iyo qalin baan qaadanaynaa muddo 7 beriya xoolaha 7 beri bay ugu yaraan qadaan ka qadaan biyaha shiddo badan baan kala kulanno soomaalidu ma jecla xoolahooda in la tiriyo dad isla weyn weeyo weligood maya arag xoole dhibka naga qabsaday askar baa nala socotay xataa dadka lama dili jirin waaga hubna lama haysan haddii hub la haysan lahaa dad badan baa dhiman lahaa mashruuca ma socday tiradii ugu dambaysay marka qiyaasaad unbay iska wada ahayd inkastoo dad badan lasoo tiriyo waaga misana soomaalidu waa guurguuraya xuduudahan dhisan xuduudu ma aha iyagu geelii gaalkacyo ka daaqayay saa dambe war dheer ceel ku yaal buu ka cabayaa uu sii socdaa jigjiguu gaaraya geelii bay dhaba ka cabayay gaarisa isagoo socdaa arkay kii gaarisa isagoo kismaayo baadiyaheeda daaqayaad arkaysa waa dad soo socda marka dad meel degan baa la tirin karaa laakiin dad guurguuraya tiradii waagaa la helay taqriiban 800 baa lagu daray oo la yidhi waa dadkaas maaragtay socodo aan la tirin karin 1995 intii dowladdu ay burburtay tirakoob baa la sameeyey hay-aduhu sameeyeen
كوي دنبه ما أرق رنتي ولي تركوب كالا سميي وحالغو قياسي سغال مليان أو قف إني سمالي دو يهين وحير كبدا وحير كير معناها قياس انتالي وحا كالغو قياسي دادك سمالي دا إني ككو بان يهين قويسسكو دا سو العليس آب يهويو يتطبع يالا بدنا قياستي وانتالي إنك بدن واجران إنك ير واجران لكن مركي لسوع العليه وآبه إيهايه يطو دبعيه خير حاليانو تغي قبر دالكي كاتما وحيده سي وان يابي خير كان لها الله تدبعيه مركا إياد دور كيدي سحوي أوكي سقال مليان مركا تدبع وقيب إنو ميقين نغانا يا ميا سقال مليان عرورتا تدبا أبي يهو يكدر واسقال قف أبي يهو يتدبا عيالة واسقال سوما سقال مليون قيبي مرك نقين نغنى يا ماي هل مليون هل مليون قيسوي سومالي دان سيستوردن وهل مليون أبي هل مليون هو يتدبا مليون عرورة sidaas markii loo qaybiyo dhulkiiba la yiraahdo loo qaybiyo waxa jira wax la yiraahdo population density al-kathafa sukaniya umadaha wax fahmay nolosha fahmay oo doonaya inay qorshe sameeystaan anagu guriga qorshaan u sameeyna aabihii iyo hooyadii qorshe qoys bay sameeysteen guri walba qorshe leeyahay laakiin gurigi weynaa inaannu qorshe u sameyno weli waa ku guuleysan laana ummaduhu marka guryahooda qorshe u sameystaan in dadka ay tiro kooban qorshuhu ka mid yahay in caruurta la tiro kooban qorshuhu ka mid yahay kuwa dhalan doona xataa qorshuhu ka mid yahay markii Soomaalida dhulka loo qaybiyo density population density dadkii iyo dhulkii baad isu qiyaasaysa waxay noqdeen kilometer walba kibaadaraada waad xisaabtan waa 95 hadda inay ka badantaa laga yaaba 11 qof oo Soomaaliya baa degan ahaan u helay kilometer walba si marka aan u faahno ma badan yihiin mise waa yar yihiin dhowr dal baan idin soo qaaday waddanka Sweden la yiraahdo kilometer kwadraad 53 qof baa ku aaday 53 qof kooyo toban baan anagu ahayn waddanka la dhaho Mozambique 37 qof baa kilometerki ku aaday dalka la dhaho Nicaragua boqol waxa ku aadaya 115 qof kilometer kwadraadki 115 qof anagu 11 baan dalka la yiraahdo Masar 202 qof ba kilometer kwadraadki ku aaday wali waa sii socdaa dalka la dhaho Tunis 345 qof ba kilometer kwadraad ku aaday North Korea 516 qof ya kilometer kwadraad ku aaday Japan 873 qof ya kilometer kwadraad ku aaday Moldova 2685 qof ba kilometer kwadraad ku aaday Monaco 48,000 qof ba kilometer kwadraad ku aaday آيات وحاجة القرآن وإلهي سبحانه وتعالى أوليه وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مضمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله قوم كأيقا آيات النومشيق إني إله ككفريين وحادعي كرتيا إني إله من سنايين سوما ما دام أنا لينوشيق لكن محي كوكفريان نعمد إلهي سيئي بي كوكفريان
soomaalida soo qoonkaas oo kale noqon maya bal dadka afartan iyo sideed kun haddii dhulka sidoodoo kale aanu ku ahaan lahayn maxaa dhici lahaa hooyo iyo aabba isdooxi lahaa iska dhafax kale annagoo hadda dhulkii cid la yahay baan tuulo intaan isugu imaano eber iska dhigayn dhulkii hadda waa cidla afartan iyo sideed kun iyo over weeye dalka Monaco tirokoobka haddaad rabtaan waddan kasta internetkaad ka helaysaan population density haddaad google ku qortaan waa idiin soo qoraya dalka Bangladesh lahaan mar walba mathaal u soo qaato waan jeclahay inaan xuso sababtoo ah waan tegey nin korneel ah oo aan la kulmay meelnale ku casumay wuxuu ka mid ahaa raggii Soomaaliya joogay 2009-kii iyo 2013-kii markii United Nations-ka ciidamadooda dowlado badan ka yimaadeen oo Soomaaliya ay joogeen ninka isaga wuxuu yiri waxaan la yaabay waxa aad isu laynaysaan haddaad kala tagtaan buu yiri meesha aad ku diriraysaan ku kala taga bis isba arki maysaan waddankiisa hadda mathalan gobolka la dhaho Puntland waa gaalkacyo ilaa boosaaso Soomaa Bangladesh iyo Puntland Puntland baa weyn ha weynaatee wax laba jeer ku dhow laba jibaar wax ku dhow bay weynta meeqaa ku nool marka Bangladesh 560 million oo qof baa ku nool oo taqriiban garowe ilaa boosaasa 560 million oo qof Puntland hadda nabad ma qori baa la soo wada haystaa dhulka cidlada ahoo iska bannaa macnaha nabad nisbiya weeye laakiin yani any time Soomaalidu waa isku wada qaab waa isku wada maaragtay cimilo Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu yiri waxaan isleeyahay wayaga dhaha carab baan ka soo farcanaya arme Abu Jahal ka soo farcameen buu yiri ila carab buu haa isaga xataa wax maskaxdooda gelaya ma jiro yani ficilka guracan bay mar walba u ilaanaya ya mar walba iyagoo og inay tahay tan tii xaq ahayd tii sax ahayd tii wanaagsan tay ku guuleysanayeen iyagoo og inay tan tahay bay tan dooranaya nin baa wuxuu yiri Abu Jahal ag fadhiyey Nabi Maxamed baa soo maray calayhi salaam salaam markaas wuxuu yiri beenaalihii fiiri buu yiri Abu Jahal buu ku leeyahay beenaalihii fiiri Nabi Maxamed calayhi salaam salaam inuu been low yahay dacaayada iyada Abu Jahal baa suuqa geliyo faafiyey isagii buu markaa u sheegaya Abu Jahal ninkii buu ku yiri wallahi labadiina adaa been low wuu og yahay rasuul xaqa inuu yahay nabiga calayhi salaam salaam laakiin madax adeyg buu u diiday ninkii isaga ahaa uu soo muslima cara uu ka carooday hadalkii Abu Jahal uu la soo muslim khayr bayba u noqotay okay population density markaanu ka baxno waanu ka fahanno qiimaha dhulka iyagu leeyahay iyo hantida Ilaahay nagu manaystay oo inaan ku faraadeegno ay waajib nagu tahay waxaanu u gudbaynaa gadaal balaanu noqono positionka uu ku yaal dhulkeena kaliya baa hantiya waxaanu ka hadlaynaa hantida dhulka leeyahay Sooma dhul ahaan waanu soo aragnay هو الذي جعل لكم الارض ذلولا اله دلكي وانو دلي دلكي انو دلي وا دلكا سدا او بلارن اي عيدلدا اه اي انو نيري كيلومتر كوادراتكي ددكا تيرادا ير با كو ااداي حدا انو نيري هل مليون او قيس ويه ان كو يو 10 قفنا 9 قف يو كو يو 10 فرق وينو ما دخهيو
تقريبا مركا كيلومتر كاستا هالقويس أبي هو يتدبع عياله يلاوان نين استدح نين أو أديرو إياه يوضاق باكون نولان كان انتا سواهنتي وانو يسلق الرأي وحا إيانا لبعا أو هنتي كلا للكا اللي نسيي إنو كويا له بوسيشن أدونكي برتميه سيا أدونك برتنكي سي إنو كويا له هذا الدكان كويا المقالة منيابلس برتمه هذا يو الدكان كعرف كيدا كويا كيبو دغدغاقا نولاش كو بدنيا كم برتمه كويا وانو وضا قرين أستراليا واتا هل كان يكمو غطا واتا جيس كامو غدوي سوما نيوزيلاند مركان سو سعودان كو صحكا دي جزيرة داسوي هل كاكو تال Iceland baan dhihilaa New Zealand ma Iceland markay rabto Australia inay aado waxay ku qasban tahay inay ku soo marto waxa tahay dukaankii centerka magaalada ku yiilay cidii xagga ka imaanaysa ku soo maraysa cidii xagga ka imaanaysa ku soo maraysa bal dowlad waxa jidha markay xilliyada qaar barigeeda waxaan qalaba ay ka daldalayso ama raashin ama ay u daldalayso galbeedkeeda markay ka daldalayso barigeeda u daldalayso inay badeena soo marto ay ku qasbanta wa dawladda ruushka waa ka sa halkaasii degan yihiin dhulka weyn ee waqooyiga ku yaala way marka xilliga qaboobaha uu baraf do'o tarinadii wax walba lagu ma qaadi karo waxay ku qasban yihiin dhankan galbeedka xoogii warshadihii iyo deegaankii ay u badan yihiin halka cid la way Siberia way laakiin magaalooyin kale foofoo baa ku yaal badda madow bay soo ka soo shixinaan maraakiibta kanaalkaasi ka soo gudbaan Mediterranean-ka soo maraan kanaalkaasi ka soo gudbaan xagee ka soo jiirooda ilaa markabkii wax badan buu qaadaya tarin wuxuu soo qaadin buu markabkii u qaadaya galbeedkii bay wax kararayaan waxay ku khasban yihiin say barigi Ruushka u geeyeen inay adiga ku soo maraan halka waxaan ka fahmeynaa meesha uu ku yaal dhulkeena inay tahay hanti qiimo badan wax Ilaahay looga mahadceliya maxaa nimankan burcad badeed ee maraakiibta oo afduubayaan fursada xagee bay ka helayaan waxa fursada siinaya waxa weey maraakiibta faraha badan oo maraya meesha taqriiban maalintii dhowr iyo labaatan markab baa mara bishii dhowr boqol bay noqonayaan sanadkii dhowr kun bay noqonayaan haddii dadka Soomaalida caqliga u soo noqdo Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaynu ka faa'iidaysano walaqad karamna bani aadama karaamada Ilaahay uu aadamigu saaray oo manifestation bayaan ayadan quraan oo ilaahay noogu sheegay karaamadaas iyada waxa weeye aqliga oo aan kaga duwanahay xoolaha hadaanu marka aqliga guriga ku hagaagsano xeebahaas waqooyi berbera iyo laasqore iyo boosaaso iyo hadii aanu dekada caalamiga ka dhisi lahayn wax kale aynaan qaban maraakiibta kumanyaalka ah adeeg aanu fidin lahayn dhaqaale kale Soomaaliya uma baahnaateen waxay noqon lahaayeen waxaa la dhihi karaa dadka adduunka ugu taajirsan adduunka dadka ugu taajirsan waayo kharash badanna waa ka soo geli lahaa dad badanna meeshii kuma noola dadkii waa yar yihiin dib haddaan ugu noqdo ninka Bangladeshka wuxuu yiri haddii qoys kasto Soomaaliya qoysku waa aabe iyo hooyo iyo caruur qoys kasto Soomaaliya uu toban qoys oo Bangladesh wato kaxaysto oo Soomaaliya la tago idinka iska seexda qaar beeraha ku falaan qaar xoolaha ku raacaan qaar kalluun ha kaaga shaqeeyaan wuxuu yiri waxaad ku noolaan lahaydeen idin dhihi maayo sida dowladaha khaliijka looga nool yahay amiirada khaliijka guryahooda sida looga nool yahay u noolaan lahaydeen qoys toban qoys u shaqeynaya dhulkiina uu hodan yahay
هذا موسن أنولان سيدا أمير فلان يا أمير فلان حقيقة إن هذا الوحوها ميلوين إغطى بتاي نينك هذا الكيسي عالم كمركا إنا أنه ميل لحكا غنال يدنا وهنتي اللباد وإلهي سبحانه وتعالى ومدى الصوماليات وكما نيستي ومهد علين تيدي لوبا هنيا سدح هنتيذا سدحاد وعن حسين وحيه بيه وحبذا با إذا عداه كما قشين قرنغان هدب بلاوضي دقال هذا لعدونا وحاوية دقال أي بيه السبب بيه هدي شالي حدود لغو دريجري تدكي وعقل يستين ورمحان سلينينا أدنا نولو أنا أنولاد تدكي دقال كلاواد اسكوب باباي oo boqol ka milyan oo qof iska dilay ya maanta u nabdo sababta noloshii bay fahmay dagaal farahay ka guubtay dagaalku marka iyo khilaafka siyaasadeed wuxuu noqonayaa wax biyo ay sababaan haddana ay fafaalaheedii waa muuqdaa dadka Soomaalida marka Ilaahay wuxuu ku manaystay dhul biyo meerana biyuhu kow xeebta dheer ee badda ah weeye taqriiban dhererkeeda xeebteena dhererkeeda waxa weeye 3,520 kilometer oo dherer 3,000 oo xeeba ummada dhanba waxay la'yihiin 1 kilometer oo xeeba 1 kilometer oo xeeba bay la'yihiin أننا 3,000 قبائل كان سلينا يا قبيل أنا نحب لكلهين مجر وليبا حب هذا نوي وانو تجدونا كلهم 3,000 يشان يا لباتن كيلومتر أو حبة بدو انت اندي يا بدعس وليبا ميل استراتيجي أدون كي برتمها كغتاب dowladaha xeebada dhaadheer leh waanan ka faa'iideysan ka faa'iidi karin ba jira ruushka kamida bal xeebta waqooyiga ku taal aad bay u dheertahay laakiin waa baraf yuu kala xiriira markabkii halka ka soo baxa 10 sano kadib uu imanayaa meesha waxna faa'amale sida darteed buu wuxuu ku qasban yahay Ukrainiya inuu la saaxiibo ay u fuutiso badda madow inuu maaragtay xeebta halkaas soo galo waxeeba واحد كذا وحولي هي بيتربورغ أو بدأ بالتيكا هالكا كويال إيو أتلانتيكا أو دي أدون كعرف كيسي ماشي بري وحكتي أنا حيب تاسس كغاوان برتميه أدون كوكتال با إلهي نغم النفس تاوى بيها كوات بيها اللباد واللباد ويبي ويبيغا جوبا يا شابيل ويبيغا جوبا درر كيسا وحولي هي سديد بقول تضباطن يا شن كيلومتر 875 kilometer oo biya shabeelana waxa weeye 1,130 kilometer 1000 kilometer waaye shabeela toos badda ugu ma shubo afgooyo agteedu ka lixda xeebtu mara saasu u socdaa ilaa uu jubba kaga darsoomo goob weyn meesha Allah hadii la isku daro 2,000 oo kilometer bay noqonayaan oo webiya 2,000 oo kilometer oo webiya wallahi waxaan ku dhaaranayaa Soomaali maahe dowladaha geeska Afrika nagula jiro nagula nool oo dhan labada webi oo laga shaqeeyaa ku filan labada webi kaliya yaa ku filan biyahaas kama aanu faa'iideysano say u socdaan badde ku shubmaan adduunkiina biyo lagu dirirayo oo heer la dagaalamo baa la gaaraya annana horteena biyaha sidaa ugu qulqulaya 24 saac waa nicmad kale waxa kale iyadana biyo ah ilaaha ilaahi subhanahu wa ta'ala gudoonkiisa ku dhacday in biyuhu ay u dhacaan qaab isweydaara qorraxdii baa kulaynaysa waa karkarayaan daruur bay noqonayaan waa soo daayaan
هذا نقول رحدي بكلين سواء كركريان قاعبين نقنايان ضرور بين نقنا وسوداية ساس بيه وريكتان أخرج منها ماءها ومرعاها منها ضميرك وحكم نقنايا للك للك بيه يسي كسو صاري وإلهي لي هذا وآية ساينتيفيكا بيه للك كي ماذا ملك لك كي ماذا هذا اللي قال بيها تمركز وريكيا intu wada badda ku daawaba ku deen waliba afar meel markii loo dhigo roobka adduunka ka daa saddex meel baddu ku daa badda biyo ma u baahan tahay hawa u baahan tahay abaar baa ka dhacda sida dhulka uu abaareysto iyo uu abaareysto markii biyuhu qaacnoodaan oo koraadaan biyihi baxayay waa oksijeenki iyo hydrogenki biyo saafi yahay waxa ku badanaya baraagtii cusbadii abaarta ku dhacda badda waxa weeye cusbadaas ziyadeysa kalluunkii waa dhimanaya si marka muctadi looga dhigo biyo xareeda baa u soo da'a markaasuu kalluunkii dib u noolaada maadaama dhulka iyo biyaha dhulka engegan iyo dhulka biyaha ay yihiin one third afar markii loo qaybiyo goloobka hal meel waa dhul engegan oo dad iyo xayawaan iyo dhir ku koolnool yihiin saddex meelna waa biyo roobka da-ana sidaas wey hal meel dhulku ku da-a saddex meelna biyahay ku da-a laakiin meelna wuu ku badan yahay meelna waa ku yar yahay waa qadar ilaahay wa anzalnaa min asamaa'i maan biqadar biqadar buu ilaahay raaciyay kow biyahaas markay dhulka ku da-aan biyaha badanaa waxay u dareeraan meesha godan dhulka meesha u godanna waa meelaha badahu ku yaallay biyihii ku da-a qaaradda afrika gaar ahaan barigeeda waxay u soo dareeraan waxna dhanka bari waxna dhanka galbeed bay u da-aan buuraha etoobiya matalan biyaha ku da-a kuwa galbeed u dareera webiga niil bay ku shumaan kuwa bari u da-ana qaarna labadan webi bay ku soo shumaan dhanka waqooyiga ana ilo xeebaha ku wada daadanaya bay ku shumaan labada magaalo Xaafuun iyo Bayla oo aan sanadkii hore tegey ila iska socdaad arkaysa xareeda xareed yani waa fajacaysa sanadka dhan waa da-aya sanadka dhan waa da-aya magaalada meel shan kilomitir u jirtana abaar baa xoolihii iyo dadkii u dhimanaya 5 kilometer waa la dhimanaya xilliga abaarta ama la qaxaya la guuraya waa badan yihiin marka ilaha ceenkaasa oo waayo biyihii buuraha dhexdooday soo jeexayaan qararka dhexdooda waxay raadsanayaan meeshii godka ah meesha godkaana waa badda meesha ugu dambaysa Kenya biyaha ku da-ana qaar badan oo ka mid ah dhankaas jubbooyinka bay ku soo shubmaan laagag fara badan oo waxaad arkaysaa xeebahaas badda kaga shuba biyihii xareedda ah iyadana waa biyo biyaha haddii la ceshado wax weyn oo weyn oo weyn bay nolosha dadka ka bedeli lahay intaa waxaa weheliya biyaha dhulka hoostiisa fadhiya nin geologo Soomaaliya 2006-kii Singular shirkadii la dhihi jiray Mareykanka ee Soomaaliya surveyga ku heysay baa isagoo 18 jira yuu shaqo ka bilaabay kadibna markuu weynaaday muddo si uu la shaqaynayay Mareykan buu yimi wax ku bartay 60-aadkii 70-aadkiina dowladdii Soomaaliya wasaaradda macdanta iyo biyaha ka shaqeeyay wuxuu igu yiri 2060 togaga ha kala waaweynaadaan qaarkood heer webi bay gaarsiisan yihiin yaa Soomaaliya hoos mara buu yiri 2060 oo kulligood baddee ku shumaan kulligood baddee ku shumaan waxaanu maqalaa abaaraa dhacay idinka qudhiinu lacaga soo diraa laydin dhahaa war degmooyinkii abaaraa ku dhacay war Soomaalidii waa dhiban yihiin yacni nicmadaas iyada ah ma wayan ahayn fakafarad bianucmillah nicmadii haddaad ka shaqaysan weyday xataa macnaheedu waxa weeye adoo ku kufriya nabiga calayhi salaam nin baa u yimid
حديث لوذي يقان وطوك صدي نبي عليه الصلاة والسلام وحمو صنصين مع ذلك يصدق السكادي يصدق هذا نقول دي رجالين جري وكدك دقنا ليه جري ننكي توك صدي وحمو صنصين وحو يري قرقة محاكوية وشاقي فاس إيو جوجل إيو قا إيو إبريغ وحبو الشاقي وحو يري واحد يشاق وحا انتاق هذا سوق جاي إيبي مركاد ما فاسكم أجرين مركاد إيبسيد فاس سو إيبسوير دور كقال قريو صغر سو حمال سوق كان إيبي تدو بركاد بسوق هاي كان تدو بركاد بو يمد ننكي نبي عليه الصلاة والسلام سوق العقوات قو ينا إيبسدي دبو إيبسدي إبريقي دبو إيبسدي توكسان مايو نن راجو ويو سو شقيستي لعق بو وتا ما شاء الله رضو صدق بخي وي مرك مسلم كالني سدا درته تدوب بري وحا لا يراهدا وا كورس كورس قفكه سبول كا وفقرغا كغا بخي كرو وا 7 دايز معلنكي ادميغا يا علوم تاس كتغي 7 دايز قفكو حق عمره دبدت انو توكسد Soomaalidu marka Soomaalida saboolka ah nicmadaas bay dul fadhiyaan ay ka qatan yihiin nina saahibannaha nin soo wacay waa 2 sano ka hor wuxuu yiri adeer qaaran baan ka rabaa wuxuu ku yiri adeer ma xasuusataa markii isugu kaaya dambaysay aan iyo adiga haabu yiri goorma ahayd 1907-kii waxaan ahaa ma xasuusataa haa adoo arday dugsiga ka baxay baad bangiga shaqo ka bilow waxaad i tiri ma xusataa haa qaaraan baan ka rabay haddana qaaraan baad iga rabtaa haa oo muxuu yahay abaar dalkii ka dhacay waagaasna abaar baa jirtay wuxuu ku yiri adeer dadka 40 sano noloshoodii awood u yeelan waayay inay bedelaan haba baana iga dhaafay inay noolaadaan xaqba uma laha 40 sano ya nolol in stagnation iska soo taagan sagibaan aanantay odayga waa ka gardarantahay baa maxaan uga gardaray ninkii noloshooda wax ka bedeli lahaa waa adiga adigay wax ku bareen adaa maanta waxaad fahmaysaa noloshaas in wax laga bedelo in loo baahan yahay maaha markay isaga inaad ciqaabto aad eedi adiga aad lahayd aad dusha ka saaray biyihii intaasaan kaga baxayna waa mowduuc aad u dheer biyaha Soomaaliya aad u xiiso badan dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo inay bartaan aqoonta biyaha si ay uga faa'iideeyaan mujtamacooda waxaanu u tageynaa haddana hantida afaraad cimilada okay cimilo ma hantiba aanu fiirineyna Soomaaliya satellite-ka laga sawiray cimilo inay hanti tahay in kala aanu eegayna hormeeda cimiladii webigii waa kan waa webigii Shabeel webiga markuu mar waa curdan baa la dhahaa marna waa dhalinyaro marna waa waayeel biyaha webiga markuu curdanka yahay waa markuu ka soo baxayo qararka biyaha iyagoo yar bay meelo badan ka imanayaan lagama faa'iideysan karo markuu dhalinyarada yahayna waa markuu isku darsoomo xog bay u socdaan iyana lagama faa'iideysan karo markuu waayeelka noqdo waa markuu dhulka siman u soo baxo wuu laalaabtaa caajis si caajisaba u socdaa markaas waa laga faa'iideysan karaa annaga biyihii waxay noo yimaadeen iyagoo waayeela waa qof afka raashin loo gelinayo Itoobiya waxay soo mareen iyagoo curdana iyo iyagoo dhalinyar xawli ku socda dhulka Soomaalidu ay degaan waxay yimaadeen iyagoo waayeela bal biyaha siga faa'iideystay kuleey ya ka faa'iideysan meen xabad baan soo haysan gobolada qaar biyihii baa xuduud laga dhigtay dabeeciga reehbeen la xaqay degeen reehbeen la xaqay hatraawo noo sheekeynay wuxuu yiri nicmadii Ilaahay siiyay bay xuduud dabiiciga ka dhigeen
وبيقى الجبانة واكان الفيري للكا عقارا وعقار اسكسوا بحا الله أكبر اسمان يوسف كان ديد باوحو يري قبي قروح بدانا وللكا سمالي ذا كاقه الله نين أبوان ووحا فلسفة إلهي جنير رحمه كورا وحو يري اللهي دوني دا أوما كفر الدول والبابا ميله deegaanku u kala soocay iyo dowyaday mariye dhulka dabacsan yaani man waliba doon ka yaaliin Soomaalina looguma daran deeqda ee bahay wax dadkeedu jooga arlada mid ugu doorone dal wanaagsan inay leeyihiin looma diidana wabiyada dareeriya biyaha dhaxasho rooraya durdur iyo waxay ka cabayaan dowda ceelasha dooxad iyo buurahana wax yaal doog iyo caleen dayrta iyo guugana roobku waa ugu daayay daraftii adeegtabana waa doog iyo caleene waa na deeqay khayr kaleena waa laga damcayaa ilaahay dambigiisa ha dhaaf waa na deeqay khayr kaleena waa laga damcayaa khayr kale waa macaadinta iyo khayraadkii dadkii hore ay aqoonta u lahayn khayraadka afaraad ama hantida afaraad waa cimilada cimilada waa ekolojiyadaas nagu hareereysan hawadaas iyo kulaylkaas iyo Soomaaliya marka cimiladeeda si aanu u fahanno cimilada adduunka baanu isla eegayna haddaanu hoos u baa globalka adduunka waa ka hemispheres globalki waa ka qorraxda maadaama aan ir Soomaaliya khadda waxa mara dhulbaraha qorraxda shucaaceeda dhulbaraha toos buu ugu soo dhacaya intaas waa fahamsanahay Soomaa laakiin qorraxdi waa tan toos dhexdu ku aadan yahay qorraxdi markay inta taagan tahay labada cirif kulaylka si dadban buu ugu dhacay xagal buu abuuraya ya laakiin dhexda waa 90 digrii sida darteed dhexda u kulul maadaama uu kulul yahay kulaylka caadadiisa waxa weeye thermodynamic xeerkii la dhigi jiray wuxuu ka guura meeshu ku badan yahay wuxuu u guura meeshu yar yahay biyihii badweynta Atlantic iyo Pacific iyo Indian Ocean-ka biyihi waa karkaraya markay karkaraan kulaylka ugu badan dhexdu ku dhacaya waa kaasa meesha guduudan aadka u guduudan way equatorial cow biyihi markay karkaraan qaaci kor buu baxaya taa macnaheedana waxa weeye cadaadiska hoose yaa badan cadaadiska koraa fudud meesha cadaadiska ku yar yahay bay aadaya kor markay tagaan biyihi kor qabow baa jira cadaadiskii baa badanaya marka laakiin hoos uma soo noqon karaan saqafkii kore ozoonka ahaa bay ku yaacayaan saasay u yaacayaan xaggee bay aadayaan ilaa kuwii hoosaa soo riixaya dib haddaanu noqonno waa kana convergent winds meesha dhexe labada khadda tropicalka iyo subtropicalka khadda ka hooseysa iyo khadda ka koraysa inta u dhaxeysa baa waxaa la dhahaa convergence zone zone ka kulul baa waxaa ka baxaya biyihi kor bay aadayaan saqafkii baa celinaya kan oo kale ahaa dusha ku yaacayaan cirifyadii bay kala aadayaan daruurahaasaas celina cirifyadii cirifyadu markay aadaan cirifka kore iyo cirifka hoose waa soo degayaan qaaci wuu soo degayaa markuu soo dego waxa labada cirif qabowga ziyaadada ka dhigay iyo wada daruuraha ah waxa weeye adduunkii baa ku neefsanay hawadii baa saa u baxaysa markay soo degaan haddana waa soo noqonaya oo waxay soo aadayaan meeshii cimiladu ku fududeen qabowgii baa soo riixaya markay kulaylkii yimaadaan haddana kulkii baa kor u qaadaya
معناها ساس يوصعني انت سوا فهني هدانو انت فهني سوماليا مركا حقيبا يكاغطا الله وحاس وريقيا convergence سفير هيموسفير ونص نص كاكورة خدي إكواتوريال كوكاسا خداس دوشيدا بي وحكاك عيان وحنا كور بي آذيان هودي وحنا هوس بي آذيان هدو تبي صول لابنيا دبي لها المونسون كا مركي كونفور كي مادان وحي صول لابتان وحي حنبار سيهين بدوين تهندية بي وحي صوق آذيان ضرورة هذه ومركي الروباب كنودان مركي كور كي مادان إماتن كمركا وحا كهور ريا آيات قرآن وحا جرت لهيسة رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبا لبا باري قرح كصوبح يا لبا قرح ودع باجرة آيات دائنو شكت زون كاس آنو تلمامني وآنري convergence زون باقوريا ما تاقنا مرنا كربو اقورا مرنا هوسبو اقورا كوليكي يعملا دي بادولك اللوقي بنايا عدالة دا إلهي قابي كمت مركو كرو قورو واح قورا يا خدان إكواتر كاما خدو واتاقنت لكن واح قورا يا قرح دي بادين عسي كانيس مركا كوليكي توس كاها إدحدا كود عايي وحيربو حقا وسكنايا مرنا وحيربو لنكا كاري أو كونفورتا وسكنا مركو كر آدو كونفرجنس زون كربو آدي كونفور أفريكا وينتروي وهدو كاري وقويغا يوروبنا أما غلوبكا وقويغيسا سامروي سوقتا كوليل كيبا كسو سكاري convergence zone marku hoos u sikadana koonfur afrika iyo australia samar weeyo kulaylkii baa dhankoodii u soo sikaday waqooyigana baraf weey jaakada waaweyn baa la qabay koofiyada iyo ninkii maxamed soomaali ahaa duriyadiisi iyagu bash bash bay fadhiyaan dhexday fadhiyaan haduu inta u durko kulaylkii bay ku jiraa haduu inta u durko kulaylkii bay ku jiraa rabbul mashriqayn wa rabbul maghribayn gurgurkaas inay nicmad tahay aayadaas aan noo sheegaysa fa bi ayi aalaa'i rabbikuma tukadiba qolooyina xilliyaa la siiyo waa loo qaybiyaa annagana xilli walbaana la siiyo sanadka dhan afar xilli baan wax beeran karnaa saddex bilood saddex bilood saddex bilood saddex bilood wadamo waxaa jira hal xilli wax beeran kara kuwa labay wax beeran kara laba xillina waa ka qarxay wadamo waxaa jira aan waxba beeran karin marka dhul aan waxba lagu beeri karin waxba laguma beeri karo dalka jabaan la dhaho oo wadamada adduunka u hodansana bal wadanka labaad ee maraykanka ku xiga xagga hantida ah wax resource ah male waxa aan tirinayno oo ilaahay na siiyey waxa maleeyo qarar bay ku nool yihiin wax resource ay leeyihiin ma jirto laakiin resourcega wax ka qiimo badan bay leeyihiin walaqad karamna bani aadama bani aadamki garaadaan siinay buu ilaahay leeyahay garaada ilaahiya aayada quraanka ilaa qiyaamo saaca kitaabka inoogu taa bayaan weeye bani aadamka lagu dhiirigelinayo han buu ilaahay la rabaa aqliga isaga ahaa bay isticmaalay karaamadii aadamiga ahaa bay isticmaalay annana karaamadii iyo waxaa laysugu kaayo daray hanti fa kafarat bi an'amillah qaxootaanu kana waydarka marka sidaasu wuxuu u yahay hanti hantida shanaad oo aanu leenahay waxaa weeye xoolihii geel iyo ari iyo lo iyo ido iyo dameero iyo fardo intaba waanu leenahay iyagoo malaayiina markii fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha laga reebo waayo annagaa dhaqan weyn malaayiin waa ahaan jireen horteennii bay ku baabeen yeah.
bal qof gurigiisa waxa yin shaatiga iyo surweelka iyo macawista aad leedahay guriga ku yaal waa taqaan waanu dhaqnaa waanu istaraareynaa meel baan dhiganaa asbuuca dambe waa u baahanaa waa gashanaa hantidan waa wax gurigeenna yaal oo kale waa waxaanu leenaa horteennii bay ku baabeeyeen markaasaan ka qaawanay waa nin shaarkiisii iyo macawistiisii iyo wixiisii ka qaawan oo soo qaawan suuqa lugaynay soomaaliya tirakoobkii 1990-kii hay-adihii dalka jooga ay qiyaaseen xoolaha ay leedahay waxa weeye 8 milyan oo geel ah 5 milyan oo lo' ah 18 milyan oo ida ah 24 milyan oo ariya riyo mase ari way okay afkeenna afafka adduunka u hodansan buu ka mid yahay afkeenna afafka adduunka ugu da'da weyn buu ka mid yahay ma aha wax aan iska mala awaalaye waa wax faktiya dadka waxbaara ay soo ogaadeen afkii faraacinada ahaa afka haray afkeenna ka jira sidaa darteed inaanu isku layno maahayn lahjado ee waxay ahayd inaanu isku qabsanno waayo waxaana xiriirinayay buu kowka yahay far kelihii fool ma dhaqdo berberaa laga leeyahay hargeysaa laga leeyahay gaarisaa laga leeyahay kismaayaa laga leeyahay xamar baa far kelihii fool ma dhaqdo ummad dhammaanteed maahmaahdoodii ay mid tahay oo sugaantoodii ay mid tahay oo dhaqankoodii uu mid yahay oo xataa waxa dhibaaya uu mid yahay baastaan wada cunnaa bariis baan wada cunnaa haddii alla kuu roon yahay xataa magacyadan afka carabiga ah oo aanu leenahay xilli waxaa jiray aan la wada baxnay xilli waxaa jiray cabdiyo aanu la bixi jirnay xilli waxaa jiray abtirsiyaal soomaalida markaad fiirisay nebiyadii kulli nebiya fashion bay ahayd hadda waxaa socota asxaabtii wiilasha xamsaan wada bixinaa gabdhaha xafsaan wada ummad waxaana wada guuraysa laakiin doontii baan ku heshiin laana doontii waa la wada saaraya laakiin waa lagu heshiin laaya xoolaha iyaga ah hay-adda swedisha baa tirakoob ka samaysay qoraal aad iyo aad enjoymentiya qofka soomaaliga ku raaxaysanayo bay ka diyaariyeen waxay dhaheen dadkan tiradooda iyo xoolaha ay haystaan statistic ha laysu dheeli tiro ha laysu fi hal milyan oo qoys la yahay macnaha aabbiyo hooyo iyo 7 ciyaala 1 milyan oo qoys waxaad u qaybisaa 8 milyan oo geela reerkii meequu helaya halkii qoys 8 geela ku soo aadaya 8 halaad oo geela mid rati aan ka dhigno si ma aragtay kow reerkii inuu guuruu raba ayaa arigii ama riyihii 24 milyan weeyaan qoyskii maxaa ku soo aadaya 24 neef oo ariga ku soo aadaya idihii waxaanu niri 18 milyan meeqa idaa ku soo aadaya ya 18 milyan aa kana geeli quruxdiisa maasha allah oo ku raaxaysanayna aadiya idihiina waxaanu niri 4 iyo 18 idaa ah baa ku soo aadaya qoyskii adeer magaca cabdicasiis qoyskiisii 4 8 iyo 10 idaa ku soo aaday nagaraa leho example baan ku soo qaadanay maasha allah walla badil waay cadaalad wey cadaalad baa rabaa lo'diina waxaanu niri 5 milyan cabdicasiis 5 sac
oo lo ah meequu marka halka ku xiray dameerihi iyo fardihi iyo idihi baqlihi dib baan u dhiganayna ama maadaama ay yaraadeen waxba iyaga xisaabin mayno. Qoyskii Cabdicasiis waxay heleen 8 neef oo geel ah, 5 lo' ah, 18 oo ida ah, 24 oo ariya riya. Dhulkaad aragteenna oo cagaarka ahaa webigu marayay waa ku nool yahay. Qoyska Cabdicasiis ma la dhihi karaa waa baahan yahay, ma la dhihi karaa waa qaxooti, ma la dhihi karaa waxbuu maamulan la'yahay. Hayhaat waxbuu maamulan la'yahay, xataa hadduusan wax maamulin xoolihii caws bay haystaan. Ilmihii markay baahoodaanna waa lisanaya. Geedkaasuu hoos hurda, waa nin isla weyn. Muxuu yidhi ninkii 2 geel jir oo geed hoos hurdaa waxay arkeen dayurad socota dhururuqlaysay bu walle adaa dhoodi dhexe dhur waa kugu cuni. Gabalkii baa sii dhici rabay, wuxuu jeclaystay inay iska soo hoyato caano geel uu siiyo. Marka kow hantidii 5 oo xoolaha ahaana intaasaan kaga baxayna iska badaa ma aragtay markii aan caqli adeegsanno oo haragoodii aan iibsanno oo kaadidoodii aan iibsanno. Wallaahi kaadida xoolaha hanti weeye, lacag weey, dawooyin baa laga sameeyay. Nin baa wuxuu yiri Swedisha, waxaan aad u rabi lahaa inaan markab ariga qaada arigiina oo khaliijka gaarsiiya aan yeesho. Waxaa ceeb idinku ah buu yiri in laydin dhaho dowladda khaliijka idin dhahaan arigiinii baan blokaad ku samayn. Wuxuu yiri iyaga idinkay ahayd inaad blokaad ku samaysaan, waa baahan yahay maxay haystaan buu yiri, saxaray degan yahay, waa runtiis batrool baa la haystaa. Okay, cab batroolka, anna neefkayga ariga yaa cunaya. Adiga blokaad waa caqli xumadeenna waxa blokaadkana lagu sameynay. Wuxuu yiri inta aan sii wadana kaadidaas iyo saxaradaas waan ururin lahaa buu yiri, waa iibsanaya, waa runtiis. Farmakolojistayaasha waxyaabaha daawada laga sameeyo yay ka mid tahay kaadida, la canaasir kiimika ku jidha aadan meel kale ka helay si sahla u helay. Neefkan iska kaadinaya cabaar walba weel un baad hoos dhiganaysa oo warshad ku socota. Huwa alladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican buu ilaahay, jamiican. Xoolihiina intaasaanu kaga baxaynaa maasha allah. Akan gabayadii geel ayaa wax ka xusuusta, waagaanu calanka qaadanay nin baa geel maandeeqa u bixiya calankeenna, ninkaa nacaan u cabaya. Allah idinka isaga waa kala nasiib fiicanti. Afta maashaallah, akana sici arigi idihi Somali goat, Somali sheep, Somali cow. Yeah. Waa qurux badnaan lahayd laakiin dee agriculture, beeraha haddaanu u imaano adeerayaal, beeruhu dhulkeenna Masar baan cabaar joogay. Dhulka ay ku nool yihiin 4 bay adeegsan karaan, 96 dhulkooda ma isticmaali karaan saxarabu ayaan darida dadka haysato. 96 dhulkooda saxraawe, degaan iyo beero iyo warshado meel laga dhiso, meel guryo laga dhiso, laamiyo kulli, waa 4% dhulkii ay ku noolaayo. Annaguna 80% dhulkeenna waa dhul munaasib u ah isticmaal.
oo weliba beero munaasabo biyihiina waa soo shagna waa mutawafir meelihii laysdhahayo waa ugu biyo yar yihiin waa ugu biyo yar yihiin meelihii laysdhahayo iyagaa ugu biyo badan webiyadaas satalaadyadu sheegeen oo dhulka hoos mara labiyo lixdanka durdur oo dhulka hoos maraayo badankood waa gobolladaas aanan webigu ku olin dhulka awooddaas leh climatekaasna leh afarta xilli wax laga beeran karo waxaa u dheer wax kastana waa la beeri karaa wax kasta oo aad keentid baad beeran kartaa yaanyadii mooskii cambihii canuunihii cananaaskii babaaygii basashii toonnadii liintii boosaaso markuu burburku dhacayay soo meesha ugu biyo yar maaha markuu burburku dhacayay 4,000 oo qof baa ku noolaa maanta 500,000 waa ka badan yahay dadka ku nool khudaarta ay cunaan qaarkeed koonfur lagama keeno sawir falaasha baan wadaa jaamacadda horteeda biyo keliya lagu rushay markaan tegay waan yaab cawskan oo meel kale aad ka keenteen maya dhahay biyo keliya ku rushay bug cawskii waa baxay macnaha dhulkeenna oo dhan baa wuxuu yahay dhul beera wax kastana waa ka baxaan afarta xillina waa baxaan beeraha marka intaasaan kaga baxayna qofkii intaa loo sheego waa u yaabaya nin masriya waxaan ku yidhi dhulkeenna intaa rabtid oo dhul ah baad qabsan kartaa yaa sheekh maxaad ku hadlaysaa intaa rabtid oo dhul ah keliya meel daddegan yihiinna ka dheero meel xoolo la aroorinayo ay maraanna isbaaraha ku noqon ka dheero dhabaadiha inta yaa duurkaa kuugu imaanaya qofna intaa rabtid baad qabsan kartaa dadka qaar baa yaabaya wallaahi yaabaya si yaab la u yaabaya 10 mitir oo ay qabsadaan 5 mitir bay la-yihiin oo ay beertaan 5 mitir waa inta ilaa iyo cabdicasiis baa adduunka la la-yihin oo dee meel dhul wax ka soo baxayaan wadamada waqooyiga ah xilligaa kulaylaha 3 bilood baa laga gaarsiiya iyadoo weli qabowgii jiraa dhulka la falaa waad aragteen abuurkii lasii sameeya 3 kulaylka jiro wixii soo go'i kara baa la gurtaa weliba item kasta maa waa maxduud itemada la beero bataati qamadi wadamo badan baa labadaa shay keliya beerta wax kale usoo bixi maayo beerihiina intaasaan kaga baxaynaa 5 buu ahaa maya 6 buu ahaa 7 waxaanu fiirinaynaa oo waa kana wild animals waa hanti hantida soomaalidu leedahay bay ka mid tahay soo hanti ma siyaabo badan bay hanti ku tahay gurigeennii inaanu garan weyno hantidii aanu lahayn waa shaarkii israelkii guriga noo yiilo kale laakiin maxaanu u baahannahay si aan shaarku u xanaanaysanno inaanu u xanaanayno markaan xanaanayn weynay waa naga guureen in badan waxna waanu dilay waxna waa guureen laakiin mid walba raad baa ka haray mid walba raad waa ka joogay libaaxa hadda aada wuxuu ugu badan yahay koonfurtaas dhulkaa dhooblaydaa dhurwaaga waa uu ku wada fidsan yahay dalka dawacada sidoo kale shabeelka isagoo qudhiiso aada buu u yaryahay isagaa ugu yar iyo xaaskii iyo jeertii bahalladan tuurist ahaan baa loo isticmaalaa waxaa loo isticmaalaa dawooyin baa laga sameeyaa dee waa nooc abuurkaa ilaahay ka mid a xataa in laga badbaadiyo inayan dabar go-in waa xil bani aadanka saaran wey jeertii iyo xaaskii berigii iyo gorayadii dameerkii iyo lo-daan maxaa la yidhaahdaa rexmayodka keliya yaqaan logisi bay dhahaan ya gaalkacyo iyo hargeysiya lagama yaqaan ya magacu malaha hantida 7 taas bay ahayd hantida 8 waa dhirta ma hantibaa yes
wadan ka Sweden dhaho wadamada adduunka ugu hadansan kamida hantidiisa saddex wax bay ku dhisan tahay saddexda waxay ku dhisan tahay mid kamida dhirta way dhirtaas way dhirtaas ay jiraan alwaax bay ka sameeyaan alwaaxdaas waxna sidooday u dhoofiyaan waxna waa farsameeyaan qalab bay ka sameeyaan konfurtaas hadda aad baa dhirta loo jara oo la dhoofiya iska dhaaf dadka ka ganacsade dekadaha ay ka dhoofaan xamar iyo marka iyo kismaayo iyo kudhaa iyo baraawa iyo ay ka dhoofaan malaayiin cashuura ka soo gasha malaayiin waa dekadaha ay ka dhoofaan keliya wadamadaas dadku nolosha ay fahmeen waxay yeelaan geedka markay jaraan meeshi geed ay ka jaraan geed bay ku tallaalaan waa daweeyaan cirbad bay ku mudaan garantii waqti go-an ya sanadkaas oo sanadkaas in la jaraayo isagii oo soo baxay oo taagan waa hanti laakiin annagu waxaanu cunno keliyanaqa waa cunaynaa waa cunaynaa waa cunaynaa dheriga wixii ku jiray ya dheriga iyo eber aan aakhirka xagxaganayna isku dilayna dhirta soomaaliya ka baxda nin la yidhaahdo Matt Schultz buug buu ka qoray laba vol oo waaweyn oo buug ah ninka isaga wuxuu yidhi muqadimada wuxuu yidhi soomaaliya waxaa ka baxa inta uu isagu soo ururiyey dadkii ka horreeyey wixii ay ururiyeen buu qaatay waxbuu ku daray 1993-kiina uu ku lugeeyey soomaaliya awr intuu rartay shan iyo sagaashankiina uu ku lugay waa xilligaan isleynaynay bay dadku diraasaad hayeen wuxuu soo ururiyey 1,900 geed baa ku yaal labadiisa buug buug laba voluma 1,900 geed oo soomaaliya ka baxa wuxuu yidhi taqriiban tiradii hadda ma xasuusto waa ka xumahay laakiin waxaa laga yaabaa muxaadaradii hore inay ku jidhay tiro yani ma sheegi karo boqol inay ka badneed baan u badinaya geed oo soomaaliya ka baxa oo adduunka meel kale aan ka bixin baa jiray meel kale aan ka bixin wuxuu yidhi dhirta soomaaliya ka baxda gebi ahaan ilaa 6,000 baa lagu qiyaasaya 6,000 oo jaad oo geeda baa lagu qiyaasa in diraaso lagu sameeyo la barto aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay waayo waxa dawo la sameeyaa dhirtaasa laga sameeyaa wuxuu kaloo yidhi soomaalidu geedahaasoo dhan waa yaqaanin reer miyiga taasaan la yaabay say u isticmaalaanna waa yaqaanin buu yidhi ama iyaga si toosa u isticmaalaan ama si dadban oo guryo iyo xargo iyo waxbay ka dhigtaan ama xoolahooday sistaan iyaga waa wada yaqaaniin buu yidhi laakiin annagu hadda ma naqaan qurac iyo qansax keliyaan ka naqaan geedihii soomaaliya waxba kama naqaan dhirtuna saasay adeerayaal waxay ku tahay hanti qiimi badan oo ilaahay uu inagu manaystay geedkan yaa yaqaan geedka ya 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 waa isku khilaafteen waa garan weyday ya haskulwey maxaa laga sameeyaa yaa yaqaan xargaha laga sameeya iyo dermaha haskulwey ha waa madow yahay miya iftiin maa may kan gaaban ka hoose may kanaa dheer ma kan hoose xargaha laga sameeya waagii hore soomaalida ay doonyaha isticmaali jireen geedkaas waa u badnaa xargay ka samaysan jireen waxaa kaloo ay ka samaysan jireen kabdo iyo dermooyin iyo wax lagu fariisto wax guryaha lagu dhiso wax urta lagu rarto wixii hadda ma jiraan wixii waa eber geedi caagag iyo waa kaa
waxaana waa lagu dhayay aqoontii baa guuday farsamadii waa guuday waayo aqligii baa guuray sibdarro waa hantidii dhaxalka ahayd oo dadkeenii hore waxbaase ka dambeeyay dad weli gacanta ku haya waa jira dhirtana intaas aanu kaga baxaynaa waxaanu u tagaynaa baddii badda baddii xeebtii dheereed baa ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala aanu soo aragnay 3,025 kilomitir xeebta iyadaa gaadiid ahaanna waanu isticmaali karaa oo dakhli inaba aan yarayn caadi ahayn buu dalka iyo dadka soo gelin karay miyay badda waxay kaloo leedahay nafac baddeenna cajiiba baddeenna waxaa ku jira kayd ka mid a kaydadka adduunka ee kalluunka kaydadka adduunka ee kalluunka annagu waxaanu naqaan doonyo yar intaanu wadanno inaan kalluunkan dusha sabeeyo keliya aan soo dabanno laakiin adduunka ganacsigiisa kalluunka aanu dabanno kuma jiro kalluunka bad weynta hoos sabeeya weeye kalluunka laga ganacsada kalluunka isagaana waxaa ka ganacsan kara qof kow yaqaana labo awoodu leh inuu soo dabto saddex haysta suuq u geysto boolisiga adduunka waa suuqgeyn tan iyo waagii dadka la uumay wax isdhaafsigu xoog buu lahaa waayo nolosha waxay ku dhisan tahay waxaanan hayn oo aada haysid baa jira waxa aada haysid hadday kaa badan yihiin dee uma baahni anoo u baahan baad leedahaye adna waxaasaad haysaayeysi sidaa darteed baa dhaqdhaqaaqa ilbaxnimada noloshoo dhan waxay ku xiray dhaqdhaqaaq ganacsi maxaa sabab ka dhigay in kaydka adduunka aanu noqonno waxaa jira wax la yidhaahdo upwelling system dabiiciya ilaahay uumay xeerarka ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku socoto upwellingku waxaa weeye dabayl biyihii riixaysa waa dabayshii hadda aan ka hadlayno kale biyihii bay riixaysaa markay riixdo biyihii si u socdaan biyihii dusha ahaa weeye maaha biyihii oo dhan gidaar bay tegayaan meel gidaar ah bay tegayaan aayaddii biyaha ka hadlaysayna ayadii noo sheegtay baduhu inay kala xirxiran yihiin baynahumaa barzakh barzakhu waa gidaar laakiin gidaar biyo a wey maaha gidaar derbiya biyahan iyo biyahan biyo gidaara u dhexeeya isuma gud baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan isuma gudbi karaan biyihii si u socdaan biyo kale u tegayaan dabayl baa riixaysa soo ma ma socon karaan maxay yeelayaan marka hoos bay soo aadayaan hoos bay u degayaan markay hoos u degaan weli dabayshii baa socoto biyihii dusha waa riixaya kuwii hoose weli ilengadaal baa laga cadaadinayaaye meeshii u sahlan bay soo aadayaan biyihii hoos fadhiyey bay soo kicinayaan markay soo kiciyaan hadda dabayshii waa tana matalan dabayshi wataa falaartaa madow maujeedaa falaartaa madow dabayshi wey derbi baa soo celiya buura matala derbi baa soo celiya biyihii waa dhaqaaqeen kore ilan dabayshi baa riixaysa dabayshi derbigii baa soo celiya biyihii bay marka riixaysaa markay riixdo biyahan dhaqaaqay ee socday kuwan kore oo sida aadka buluugga u ah buluug af soomaali maaha yaa af soomaali ku yaqaan buluug midabka buluug af soomaali maaha bay madow baa lahaa af soomaaliga bay madow afkeenii xataa waa dhan kasta waa ka xaalufnay dhaqankii ka xaalufnay afkii ka xaalufnay dhulkii ka xaalufnay midabka baymadowga ah
ee kore biyihiisi waa soconaya markay xagga gaaraan gidaar kala soo celinaya hoos bay ka soo laabanayaan marka waa soo noqdeen waa kuwa biyihii oo soo laabtay sistemkaas marka aan idiin sharxay saddex meel baa adduunka dhan kale meel waxaa weeye galbeedka maraykanka meelaha ay ka kallumaystaan alaska iyo intaa ka hooseysa california iyo abwilin bay leedahay meelna waxaa weeye dowladahan far east abwilin bay leedahay meelna waa indian ocean gobol soomaaliya xeebteedaas abwilinku marka wuxuu u faa'iideeyaa kalluunka hoos dhirtii baa ka baxday soo ma dhirtaa baxday miraheedii iyo macaadintii dhulka tiilay iyo wixii nafaqo ahaa ee dhulka yiilay salka yiil bay dabayshu kor u soo qaadaysaa markay kor u soo qaado malaayigii halkan ku noolaa barwaaqu helaya roob baa u da-ay soomaalida dad yar baa kalluumaysta waxay dhahaan baddii xanfar bay leedaho waa fiican tahay in la galo xanfarka waxa weeye barwaaqadii hoostiil baa kor uga imaanaysa kalluunka marka wuxuu isu dhalaa sidii digaagii buu isu dhalaa abwilinkaas bay baddeenu leedahay labadan kale marka ummadahoodii waa ummado ilbaxay oo qalab teknolojiyaa samaystay oo aad uga faa'iidaystay kalluunkii meeshaa ku tarmay laakiin maxamed soomaali duriyaddiisii weli geel bay ag fadhiyaan waaba isku caayaan in bad la dhaco iyo in la kalluumaysto iyo yaa caybayba agtooda ka tahay kalluunkii marka wuxuu helay nabad uu ku tarmo sidaa darteed baa waxay u noqotay meel ka mid ah meelaha reservaha u ah kalluunka adduunka 25-kii bishii January 2009-kii joornaalka Al-Ahram waa hayay maqaalka wuxuu soo qoray say burcadbadeedda Soomaaliya u bilaabatay shirkadaha tuunada ah ee caalamiga waxay khasaareen $6 milyar muddo sanada iyay khasaareen 6 milyar waxaa khasaaraya nin tuuga oo waxadaya kiilaha marka markuu si xalaala uga shaqaysto gurigiisii ka warrama ya sanadkii 6 milyar ma heli karaa ka badan buu heli karaa ya 6 milyar oo dollar bay khasaareen buu yidhi say u bilaabatay burcadbadeedii Soomaaliya hantidaasina waa hantida 8-aad 9-aad bay ahayd badda hantida 10-aad macaadinta macaadin Soomaaliya waa dhul macaadin mineral belts baa la yidhaahdaa mooskii waa kan macaadinta Soomaaliya waxaa ku fiican qof kasta oo naga mid ah inuu isaga baaro raadiyo xiiseeyo wax kaa yaabiya baad u tegaysaa macaadinta iyadu waxay u kala baxdaa minerals iyo non-minerals minerals iyo non-minerals metals iyo non-metal metal waa macaadin bira iyo non-metal macaadin aan birahayn nagrusha baa 60-kii markaan gobonimada qaadanay ilaa iyo 65-kii geology bay ahayd United Nations-kii ka socotay waxay ku qaadatay survey inay ku sameyso geology-ga Soomaaliya muddo 5 sano 60-kii ilaa 65-kii buug waxay qortay la dhaho Somaliskaya Respublica dowladda Soomaaliyeed buugga waan arkay waan raadiyay meel library-a weliba bakhaar soo ku jira markay ka sheekaysay macaadinta waxaan la yaabay bay tiri caadi maaha dhul dhowr mitira inaad macaadin ay iyadu markaa magacowday aan fahmi waayey macdanta dhowr mitir square inaad ka heshid oo weliba ay ku badan yihiin laakiin nasiib darrada haysata dadkaas
urdanka ay hadda dhashay waxa weeye laba sabab iyaga oo aanan aqoon u lahayn waxa ay kor fadhiyaan iyo iyaga oo sabool ah aan waxba hayn qofka hadduu lacag haysto at least mid baad u yeelanaysa wariya ii shaqay baad leedahay ninkii aqoonta lahaayo geologiga PhD-ga ku qaatay boy buu ku noqonayaa markaad wax haysatid laakiin haddaadana maya at least ku kaloo ku ilaaliyaad ijaaranaysa lacagtu waa shaqaysaa moogta mar kasta وهي اللسان لك على الكبرياء وحجر إن الدراهم في الأماكن كلها تزد الرجال مهابة وجمالا وهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا يضاقوا هذا ليس يضاقوا إلى لنيس كو هنتدى عن هين برتا وحنسو هرمري عصبو عصبو ما هنتبى kitaabkii ugu horeeyay oo aan ka arko 69kii bay ahayd hantida Soomaalida maguurtada aanoo barbaaray wuxuu yiri cusbu kow ka dhigay walaal cusbo yaro intada lagu darsaday arki jiray cusbu ma hantiba hanti ummadeed yani ma la soo qaadi karaa iyadoo hanti ummadeed laga hadlay cusbu waa la soo qaadi karaayo macluumaadkii ugu dambeeyay oo aan cusbada Soomaaliya ka helay waxa weeye sanadkii 1962kii dowladaha China, Russia, Talyaaniga iyo Japan waxay ka qaadan jireen cusbada Soomaaliya. Magaalada Xafuun waxaa ka dhoofi jiray bil walba 6 markab oo waaweyn oo buuxa cusbo kaliya. Waxaa ka shaqeyn jiray 16,000 oo qof oo shaqaala. Waxay ahayd qaaradda Afrika in institution local loho oo shaqo loo aado tii u weynayd 1960 magaalada iyada ahayd maanta hal cunug oo dugsi aada iskuul aada ma laha ka warama hal cunug oo iskuul u kalaha ma laha war maxaa idin ku dhahay caruurtii iskuul u diiday macalin baanana $200 u baahan yahay macalin jaad meeqaad ku cuntaan bishii $60,000 waa bishii bishii $60,000 $200 hal macalin la siiyo caruurta u barana ma haya ummadaas xaq ilaah bay kaga xugman tahay inay baaba'do haddii ayan isdaba qaba wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inna يأتيها رزقها رغدا من كل مكان ويدر كي بعد نقالا جغرافي موقع الجغرافي بعد نقالا قيلي بهل كان داقايا كلون كي بهل كان قطر ماي سبحان الله قرقا قهرتي سيان يدي إسلام تأي دادي سي لما عنو جرين واقي هدا واعنا سابتا لا عنو جرين محيح مرا مراها قبلها السوالي دوا دادين جرين واقي حق اللي جو سوما هين تالا ميرا قلوفتك ليا لغرد جرين markaasay bug soo bixi jirtay yaatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat kafarat ilahukum ayyan kufra bi an'am illah fa adaqaha allah libas al-ju'i wal khawf gajo ya absi yan libis uga dhignay bu ilahi lay sawta ni'mati anu sinay yay ku kufriya bima kanu bi sababi ma kanu yasma'u عصبه وتاسا بداسا ايمانيسا حافون مركان تغني وحي نتسين ميل هرديا لا دهو بورو اسكعد واخ كلي كام ربتو جوان كو غركلي واخ كلي بربتو بورو وحانو ارغني اقل تقريبا 4 الى 6 دبقه وين تلياني غاد سواغاس وماشي وكما مولاي هوش iyo rukumadi badda ku taxan oo belt ba markabka geeynaayo jawaanada cusbada mishin guuraayo socda belta marka birihi iyo waaweyn oo madmadow ba badda ku taxan ilaa iyo meeshii markabka uu iimaanay cusbada marka ficilan hanti weeyo umadu leedahay Soomaali si gaar ah loogu manaysto
كوارتز كوارتز ما حيت هاي وعيد عيد وي عيد دا يدا بوق بان وحن كاخري دلوين كان لغا سميا ولي با وعيد او قالسن اي دلا لغا سمي مقاله دلا دهو البور الا حمر بيدات سنت عيد وماشي او بدنت او هلكا بوق بان والله وحن كاخري هدي عيد كليا اي سوماليدا كفايديستان وحي اوودان دولتها ورشادها له إنه إلا الليفل نقضى وعيد يلا. جبسم جبسم كا وحاوي الشامين تعض احتياطي عالمي وور ريسير صوماليا لبامي الباء بورها جرمال كويال يبورها وقويق الصوماليا كويال دالكا يركا أنو أرقني جغرافيقا دون كميشو كغيال إمسا وح بو هيستا وهنتديسا أوليه أو ريسيرف وول ريسيرف أدون كردم ريسيرفي هسيا باش أنا كاميدا جيبسون كا شامينتا هانا والله استعمالا مركي قرقة آده ربتيد ميل آده مردم برنجييني رنجعت كلية دور ربتا والله استعمالا عافمات كان آد بالله استعمالا إنو كا قدوبنو ميتال ميتالكو اد بو فر بدن يحي دور شي كلي ان كسو قاداي ميتال خبرتا سا او هريسا بير ايرون دغخ ويه بير ويه بير waxa laga sameeyay su sheegimeeno iyo qiimaha ay leedahay suratu alhadid bu ilahi subhanahu wa ta'ala noogu sheegay inay manaafic fara badan leedahay wax kasto khayrana waa lagu qabsada wax kasto sharana walgu fara bir badan ba Soomaaliya ku jira laakiin in la soo baxo la dhalaaliyo laga faa'iideysto waqti badan bay qaadanaysa kool waa dhul dhagax dalka Soomaaliya intoo todobaadkii ruushkaanu xiriir la leh dowladahan marka baaluqa ay qaan gaaray markay kula saaxiibaan waa isqaadataan kalmada ay ku siinayaan waxa kalo jira mashaariic mustaqbaliye oo long sigtay ugu tala galaan oo ay la sugtaan inaad isa sii qaadataan heer aad isla gaadhaan mashaariicda iyada waxa kamid aha uusan ruushka noo sheegin laakiin ilaa hadda yaal ilaa hadda mashruucaas uu yaalaa zeyla tarin kasoo bilowda oo kismaayo ku dhamaada oo xeebta mara qorshaha abu damac sana qorshaha isaga ah birtii lagu sameyn lahaa buuraha Soomaaliya ka soo saari lahaa shidaalkii uu ku socon lahaa tareenkana dhul dhagaxaan weeye buuraha Soomaaliya ka soo saari lahaa kaliya ra khubaru noo soo diri lahaa wixii shaqeyn lahaana anaga halka qoda birta shiida برس حاجة ويش كاس كوقات يا وانا عقل قاس يا عقل قاس بو نقول حس ديا أو نقول حس عقل جوان لين نهاي لكن وين أنا استعماله يا جاد بان كوعنا فرد كدر بانو كوعنا عقل جي هدي الله كورن يا هاي وهم فتن يا كورن أبان ما ركتي الله نجبت بعديه dhul dhagaxaas marka maraakiibtii talyaaniga aad buu uga qodan jiray goboladaas ee bariga buuraha ku yaal meeluhu ka qodan jiray iyadoo ceegaagtabaad arkaysa yaani aw awi ila rukn shadiid buu rasuulkii yiri calayhi salaam nabi lood buu ahaa dhirtii bay gubayaan oo jarayaan oo dhuxul ahaan u isticmaalayaan iyadoo dhuxushii halka iska ceegaagto taadirta iyo tan tana u fiican iyaga xataa tan baa u fiican waa dhuxul dhagaxa waa jidaysa wixii bay ku karkarin markaad karkarsatid baabi imeyso waa un yaraanaysa waa dansanaysa waa ku taala buuro dhan baa iska buuxa lagu hambaasi maayo tin birtaana tiin baa lahaa
وبر خفيفة وحال لغا سمي كومبوين كالون لغو قصة عادية يا لغا سمي يا برها خفيف كمالغا عدها برتا يدسودة وحال لغو كاركاريو بر خفيفة وي تيم بالها برتا يدانا آدي آد بيبورها الصومالية وقب بحدها birihiina intaas aan kaga baxayna hantidii 10aad bay ahayd oo macaadinta ahaa waa fara badan yihiin waxa ku jira aluminium baa ku jira uranium baa ku jira waxa ku jira dhulka ayaga petrol waxa ku jira gas waxa ku jira timetable ka periodic hadaad soo qaadatid oo inta birta aad fiirisid intiisa badan Soomaaliya waa laga helay iyadoo waliba mutawaffira dahab baa ku jira faraacinadii waxay dhihi jireen dhulkan dhulkii dhulkii malabka iyo caanaha dhulkii miraha iyo ugaadha dhulkii uduga iyo beeyada markii dambe waxay u bixiyeen dhulkii ilaahiyada dhulkii ilaahiyadii khuraafiga ay aaminsanaayeen bay waxayna ilaahiyadaas baa si special dhulkan u leh oraah baa jirta aan buu ka akhriyay faraacinadaas waxay dhihi jireen allow yaa nasiib leh oo qof soomaaliya la saaxiiba magaca soomaali ma jirin waagaas puntland baa deegaanka dhalna dhihi jiray qof reer puntland yaa nasiib leh oo la saaxiiba laakiin dadkii soomaalida ahaa maanta waa wada qaxooti waa wada sabool waa wada maaragtay dad magac liita ah dad la xaqiro dad markii la arko buraad badeed iyo haddii alla kuuron yahay foojaristayaal iyo lagu tuhmo dadka hantidaa leh wey wejigan marka laynoo samaynayo adeerayaal malihin soomaali buraad badeed maaha dad ergi xisaa maaha dad nabada jecel baa weligood lagu yaqiin magacoodaana laga fahmaya dad caqli badan baa weligood lagu yaqiin dad cawaana maahayn maahayn soomaalida dad cawaana berbera waxa ingiriiski markuu damcay inuu dego iga iibiya buu yiri magaaladan berbera meeqaankaasina baale maxaad na siinaysaa odayaashii waa isu yimaadeen reer berbera go' buu fidiyey qadaadiic iyo dahab iyo waxbuu ku guray wax fara badan buu u tuuray oday baa intuu istaago iyo intuu dacal qabsaday iyo horgufay seer berbera wax go' lagu qaado ka weyn berbera wax go' lagu qaado ka weyn maantana $50 baa la siisanaya $50 baa la siisanaya macnaha caqligii baa guuray wejiga runta aan leenahay ninka awowaha ah hadalkiisii wey dalka iyaga ka weyn wax la iibiyo dastuurka laynoo dhigaya ka weyn wax shan nin oo ajnabiya intay laabkaa gasho noo soo xarxariqaan oo noo yeeriyaan wuxuu yidhi Omar markuu dhimanayay nafta ka dhicaysa yaa xasuusta hadalku ku nafbaxay ninka hadalku ku nafbaxay wuxuu ahaa Ilaahay janiir raxma ha siiyo dalkaygana wax shan loo qaybiyo ka yar dadkaygana wax la rarto ka tabar yar dadkaygana wax la rarto oo la gumaysto ka tabar yar marka walaalayaal sidii uu yiri Cismaan Yuusuf waa na deeqay khayr kaleena waa laga damcayaa dalkaas waa na deeqay khayr fara badanna waanu ka damcaynaa laabta ku haya arintaas intaas aan uga baxay.